kooxda al-shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya iyo qayb ka mid ah Afrika ayaa weeraro culus ku qaaday laba saldhig oo ciidamadu ku leeyihiin deegaanka Udeegle iyo Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Deegaanada Udeegle iyo Bariire ayaa waxa si weyn looga maqlay diriyanka hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalkani ayaa socday muddo kooban sida dadka deegaanka ay sheegeen, waxaana hawlgalkani ku dhaqaaqay ciidamada dawladda federaalka ee ku sugan saldhigga ay la wareegeen. Sarkaal ka tirsan militariga dawladda ayaa sheegay inay ka hortageen weerarro al-shabaab ay qorsheeyeen, mana sheegin waxyeelada dhankooda gaadhay, balse al-shabaab ayay sheegeen in ay gaarsiyeen khasara soo bandhigin tiradooda. Ciidamada dawladda ayaa dhaqdhaqaaqiyo ciidan ka wada qayb ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose, waxaana mararka qaar uu sababaa isku dhac dhex mara askarta iyo weliba al-shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka waxa uu sheegay inay ka go'aan gacan ku dhigista inay ka go'an tahay gacan ku dhigista deegaanada ay ku sugan yihiin al-shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka General Cabdi Xamiid oo dhawaan kormeeray xariyaha ciidamada waxa uu kala hadlay duulaanka ka dhanka ah al-shabaab. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Star TV.